meesha ay maraysay. Qaybtii lagu dambaysay ayaa waxa ay maraysay cawrala oo gabay calaacala tirisay, dabeetana saaxiibadeed u cabatay oo ka dalbatay in ay biyo ay cabto la soo gaadho. Intii ay saaxiibadeed maqlayd ayay maqashay gabay ka soo yeeray cirsanka yeedh. Halka ayaa sheekadaasi inoo maraysay. waxaa ka sii ambaqaadaya Xasan Huruse. Asalaamu calaykum waraxmatullaah. Cali, adiga iyo hada Kalsan T V waa mahadsan tihiin, dhegaystayaashu sidoo kale iyagana waa mahadsan yihiin. Sidaad sheegtay, halkaas bay inoo taagnayd maalintii dhoweyd. cawrala oo gabaygeedii calaacalkay catowga ahaa dhammaysay, shaluugla saaxiibadeedna markii ay gabayga dhammaysay ku tiri, ii doon magaalada biyo iga doon, waa xumadaysanahay. intii inantu ka maqnayd waa saluugleed, ayaa buur ka sorraysa korkeeda saraa waxayse soo taagay, wax kor u dhawaaqaya. dayax shan iyo tobnaada iyo xeebta xiis meel burciid saraa ayay fadhidaa, buur ka sorraysa korkeeda wax ka dhawaaqaya. shin iyo isi wuxuu yahay lama yaqaano. waxaas wixii wuu hadlay, wuxuu yidhi cawrelay ma geeriyoodo nin geesi, mana uu go'o hadduu gobdoo yahay. gubaystiyo gaalo weetayn, cawralaay ma geeriyoodo nin geesii geyigiisa xurnimo u goobaayo gardarrada ka diidaayo gubarey. cawralaay ma geeriyoodo nin geesii galow iyo geeyo heesaysto golisna ku rafaadsay gaalada. cawralaay ma geeriyoodo nin geesii gaashaanka ku qaatay gacan bidix gamaskana ka ridaayo gulmidigtii. cawralaay ma geeriyoodo nin geesii gaajada u qaayibay gunnimadiido galtidii timi guban ku caydhsanaya. cawralaay ma geeriyoodo nin geesii gumaystaha guluf ku weeraray oo ka guulaystay gooshiyaal badan. dayuxu ma gabdhihin manuu gabax odhan, ha yeeshee goshuu degay waa guduudnay, ha gacan gelin jeergu suuri doono. cawralaa markay warkaa dhegta ka maqashay kor isu taagtay, hareeraheeda eegtay, cirka sare eegtay oo tiri, waryaa ila hadlaaya. wixii gabyayay baa wuxuu yidhi, waa cirsankayeen cawadaa hele maad ii timaado oo si sida ka xeel dheer iigu waranto. waxaa loogu jawaabay, warankaygii wuxuu ku dhan yahay saddexda tixood oo gabaygayga u dambeeya, iyadoo doonaysa inay tudcyada xusuusnaato ayaa saluugle u soo noqotay. biyihii bay cabtay, saluugle waxay u sheegtay, waxaan caawa arkay oo yaab kale, haddaan kuu sheego sidaadii u baadiyoona waad waarantay. hadday uga warantayn, saluugle waa ila yaabtay oo tiri, miyarqabuma ee ka tani gowdhaha iyo fooraha dhacaya, inaga kici, waqtigu waa habeen, gelinkii dambey gaadhiyay, aan ka hoyano meesha. cawrale kuma sii lahaan, habeenkaa layska hurda teg, maalintii dambe la gaadh. saluugle waxay ku qancisay wixii ay xalay maqashay, in ciduunoo ka xog bixisa wuxuu ahaa la raadiyo. war baa lala dhex qaaday daraawiishtii iyo deegaanka dadkii ahaa oo reer xiis, in la helo xidigiye yaqaana muluugta iyo warka samada ka yeedha. fartaa waxaa loogu fiiqay darwiish bile oo ahaa ninkii warkii horeeto iyo geeridana keenay. waa la casumay, cawralaa gurigoodii keentay, waa lays waraystay. sida cali iyo arrinkiisu ugu adag yahay iyo dhacdadii badabay uga warantay, aakhirkiina waxay tidhi, waxaasaan habeen dhoweyd maqlay, waa laysoo kaa tilmaamay xidigiska oo waxbaad ka taqaa. bile wuxuu yidhi, cawralaay ragga faanku ma wanaagsanaa, yelkadeedee marka dariiqo la joogo ragga lagu xanto xidigiska iyo muluugta ayaan ka mid ah. arrinka aada sheegaysana waxbaan ka garan doonaa, waatay soomaalidu odhan jirtay, xidigis cirxaalkii kaa og xaryana badiya xaalkeed kaa og xaryanku waa nimanka doonyaa kahay. halkaasay arrintii uga warantay, sidii wax u dhaceen bay u sheegtay. tudcyadii gabayga ugu dambeeyey
ee ahayd ayuuma gabdhihin manuu gabo xoran ha yeeshee goshuu degay waa guduudnayde ha gacan gelin jeerku soo ridigo ayuu markiiba bilow wuxuu ku fasilay inaan calay dhimanin laakiin dhaawac mayd looga tegay uu ahaa gal dhiigana dhex yaallay arrintuna sidaa u egta goobay cali fardaha buuraleyda iyo guutooyinka dhinaca isku haya warka u kala gudbinaya buu xogta ka helay laakiin cawrala wuxuu ugu sheegayaa inuu ka dhexhelay tudcyada yididiiladaasuu keenay in cali nool yahay dabadeedna wuxuu cawrale kaga tegey waa wardoon tegayaa bari baan sii aadayaa iyo dhulkii cali lagu sheegay arrinkiisa ugu wardambeeyey adiguna sidaa igaga wardhow hana isdhiibi waxay u sheegtay in guga hortiisa la ballansan yahay in la guri geeyo gala galbadarana lala ballansan yahay arrintaasina welwel weyn ku hayso wuxuu kula ballamay hadday ku kalifto usoo baxso dariiqo iyo taleex iyo dhul dheer aniguna waan wardoo tegayaa sidaa igaga wardhow saasaa laysku nabadgeliyeeyey bile iyo cawra cawrali halkaasun baa laxawga iyo xanuunku ku sii fidayaa xag waxa ka soo fool leh ballantii geele lala lahaa oo goobtiisaa la joogaa xagna warla-aantii cali waa sideedii calina waxay inoogu dambaysay guri faras cali waa dhaawacmay dagaalkii maalintaa halkaa ka dhacay garab bidix iyo bawdo jabtay oo isku dhinaca ayaa rasaastu kaga dhacday dadkii cid ugu aragti dambeeyey waxay sheegeen isaga oo dhiigbaxaya oo laga dareeray halkiibuu ku dhabiibiyey oo dhiigga ku dhegay oo miyir doorsamay raggii la dagaalamayay daraawiishta waa dul yimaadeen cali nin baa damcay inuu warmeeyo ninkii la socday baa yidhi war magacaa ba'yi raggu hadduu dhinto lama mayd wareemee maydka iskaga durta saasaa maydnimo cali loogaga tegay halkii baa lagaga dareeray maalintii oo dhan meeshii buu yiil habeenkii dheelka qabow iyo dabayshu markuu soo dhacay ayuu indhaha kala qaaday iyada oo ay hareerihiisa ka gurxamayaan oo ka bardootamayaan habar dugaag wixii carrada joogay oo meydkii daadsanaa ee maanta laga tegay cunaya gurxanka shabeelka waraabaha marna malkhadayo ubataynaya libaaxa reemaya harimcadka iyo dhidarka habar dugaaggii u kala yaqaanay in badan buu codkoodii markiiba gartay cali waa ka jiitamay meeshii wuxuu tegay geed weyn oo dhamase hoostiisa gacanta midigna wuxuu ku qabsaday ableydiisa habeenkii soo jeed baa waagu ugu beryey isagoo dhegaysanaya saaxiibadiisa hilibkooda iyo daribtooda bahalku ruugayo oo qardamta iyo raamsiga dhulka carjawaha iyo lefahal bahalu jebinayaan isagoo dhegta kaga soo dhacayso habeen baasna way u ahayd waagaa sidii ku beriyey cali iska joog maalintaa waa itaal daran yahay wuxuu is ogaaday dhaawaciisu siduu yahay bawdada jaban buu ogaaday qori dhosoq ah ayuu kala jeexay oo labadiisii lakab bawdada saaray go-iisii buu kala gooyey waa duubay si fiican at least lafta inuu kabo uu isku dayay halkii isagoo jooga darxumadan faraha badanna gaajo ayaa raadda u dheeriyaa ayaa ilaahay hogol rooba dul keena kaasuu ku qaboobay oo dhiiggii ku qalalay iskaga maydhay oo wuxuu tegay meel iliilahoo biyuhu soconayaan oo biyihii cabbi naftu markay si fiican ugu soo noqotay oo yari nafisay ayaa gaajada haysa oo aanu maalintii labaad anfaca ka degin caleenta dhirta oo marna daaqayo iyo geed hoosaadka oo uu midhaha ka guranayo mooyihii aan waxba kale aanfa dhadhamin ayuu wuxuu arkay meel aan ka dheerayn atoor
taagan oo dhirta xay ka guranaya, saddex geedo u dhow oo xay leh, ayuu xaggooda u duukuuray oo u tukubay. Baarkoodii buu isa soo suray, god buu ka hoos uday, laandayn buu u yaalay. Dabadeedna waa ka yara bog, wax yar dabadeed ayaa atoorkiisu u soo socday isagoo dhirtii doonayo xayga ka gurta godkii ku dhacay. Markaasuu intuu tukubay oo qori kelkelada gashaday buu u tegey oo bireeyey. Markuu bireeyey oo halagii ka saaray ayaa tala ku caddaatay xaggeen buu dabka keenay. Wuxuu ku noqday waqtigiisii geeljirinimo iyo farduulay ee uu baadiyaha ku barbaaray wixii uu dhegta ka maqli jiray. Soomaalidu wuxuu ogaaday inay oran jirtay nabad doon oo cuqaal iyo culimo u dir, haddaad weydana waran caaradi waa lagama maarmaan. Dab doon oo aroos iyo aqal umuleed ka day, haddaad ka weydana madagi waa lagama maarmaan. Dantu waxay baday inuu madag la baxo. Dhirta, higlada iyo dhaloosha iyo madheer kale ayaa madagta laga gooyaa. Markiiba laba qori buu soo jabsaday lugta bidix, maadaamaanay ciidaminayn dhagax buu dhinac ka saaray, dhinaca kaleetana waa kaga istaagay, dhuxuluu kaga soo tuuray. Atoorka ayuu halkaa ku qashay oo hilibkiisii soshay. Qoraxdu markay dhacday, god buu ula jiitamay oo la gala. Habeenkaa caara dhabankii baa ku soo baxay oo aad buu u dabqanayaa. Habar duwaagna halkiisii buu isaga yimid. Caawa waxaa sii dheer, shabeel dadyahana baa ku wareegay. Godka afkiisu kolba isa soo taagaya, calina waa diyaaro, go'iina gacanta jabnay buu ku duubtay, midigtana ablay buu ku haystaa ilaa uu ugu soo galay oo intuu dhuunta ku dhufto kala gooyey. Holku jirtiisii iyo calooshii dusha kaga soo dhacduu dhinac intuu isaga rogay markuu baktiyeyba, sidaa waagu ugu beriyey isagoo habeenkaana soo jeeday oo weerarka shabeelkuna u dheeriyey. Culayskaasaa yimi waa maalin labaadii. Maalintii labaad weeye culayskanina waa iska yimi. Waxaa dhacday shabeelkii haraggii buu kala baxay. Maalintii labaad baa la joogaa, solaygii yaraayoo uga hadhay sagaarada ayuu cunayaa. Dabadeedna habeenkaa gelinkiisii dambe caara dhabanka iyo xanuunka meel ma uu dayanin. Saqdhexaadkii ayuu xusuusanayaa waxyaabihii gabaygeedii taleex ay ugu soo dirtay ay xawrali ugu ballanqaadis, markaasuu gabyaya. Wuxuu leeyahay ciqaabtii adduunyadu hadday caasha kugu keento, naftu cabad ma weydee haddii lagugu caansiirsho, war calaacalka iyo weydu waa doqoncatawgeed. Mar haddaan caqiidada darwiish cudur ku taageeray oo aan u ciidabay dalku cadow ka weeteeyey oo aan ku cayrsaday kufriga badaha cuunkooda oo aan caara muuslaha la helay caasiga iyo tuuga ku cagaatay meel buura iyo calaha guudkooda, wallaahaanan u ciil qabin haddaan caawadaago, haddaan caafimaad helo, ilaah cidihii ii geeyo cayn iyo nugaal aan tago iyo doodi iyo caado, cisi iyo waxaan helahayaa caleemasaar weyn, haddiise uu waraabaha ciyaayo cagajuglaynaya iyo shabeelkan caarcaar kale eebba iga caymin, iyo weliba cooflaha libaax oo camalhigoonaya intaasoo cartami bahala oo cidhifyaday jooga iyo cuur kale oo weheliyo ila caweynaya ay cunaan ee cunaya raggii daadsanaa cadaya hoostooda, haddaan eebbe calaf iiga dhigin oo cidiga soo gaarin oo caara dhuub miciyoodo hood cad iyo jiir goyso, haaduna cubeeyada hadhay ciddi ku haylaansho oo aan colaad iyo jihaad carriga u geeriyoodo oo aan calanka Soomaaliyeed caanyada u diido, way cawiyo ayaan iyo jannadii carafka weynay. Warcaa waa caloosha iyo qalbiga cudur hayaa weyn, carrabsaarka guhaankii ahaa
caliyow yeelka ahaa arabsaarka gabaygii ahaa caliyow yeelka ahaa waa ka aan la ciirciirayaa ciirsiliidaa wixeeroo cabsida aan ku jiro caaradhabankayga haddeera i caawimi lahayd canab la moodiiyee allah allow yaa cidladan aan fadhiyo cawrala ii keena wixeeraan sidii coodriyaa dhira caleemaystay hadday igu cashaysiin lahayd cudcudkii dayreede allow yaa cidladan aan fadhiyo cawrala ii keena isheheer hadday sarar cusbo leh igu cashaysiiso oo ay cagaha ii duugto waa gaari camalkeede ciyoon baan ka dhiig fuqi lahaa caatadaan ahaye allow yaa cidladan aan fadhiyo cawrala ii keena waxa uu cataabayaa oo ku calacalayaa wixii cawrale u ballanqaaday iyo caawo xaalkiisu siduu yahay maalin labaadii isagoo sidii u dayacan oo maalintii labaad maahe maalintii tobnaad ceelka biyo ka cabaya ayaa riyo ceelka ka cabaya iyo gabadhiiro daba socotaa arkeen suurad bahal buu yeeshay timihii iyo garhkaa ku baxay inantii yareed way carartay bahal bay u qaadatay dadqal bay u qaadatay degmadii bay u wargeysay cali goobtii waa laga qaaday waa la kabay waana dhiig ka fuqay si fiican maxaa ka socda xiis iyo jihaadan galbeed waxaa isa soo taraya waqtigii cawrala ayaa waxaa u qabanqaabinaya aroos loo qabanqaabinayaa aabbaheed baa ku soo noqonaya wuxuu leeyahay waataynu ballansanayn xilligiina wayna hayaay xaggee xaalkaa marayaa gabay xanuun badan oo ay kaga afeefanayso inaan loo gurininka ayay goobta ka tirinaysaa haba ka tirisee maxaa uga suuro galay muxuu aabbaheed u taray dhega raxmadle ma lagu dhegaystay halkaa waxaynu kasii ambaqaadaynaa baan u malaynayaa wahage maalintan maalintan halkaasaan ku joojin doonaa gabaygaa dambe ee ay ku diidan tahay odayga la siiyey cawrada ayaynu qaybta dambe kusoo qaadan doonaa hadda wadayaal intan ayaanu kusoo koobaynaa qaybtan tan ee kulankeena dambe oo ah qaybta kale ee soo socota ee gabaygaa cawrada aynu ku bilaabi doonno inta ka horeysa waa cali xaraare oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo aad iyo aad baad umahadsantahay xasan nuurise